Soomaaliya waxaa toddobaadyadii la soo dhaafay ka da'ay roobab xilliga xagaaga. Roobabkaasi oo aad uga xoog badnaa kuwii sanadkii hore ayaa barakiciyay 10,000 oo qoys iyagoo u baabi'iyay ku dhowaad 150,000 oo hektar oo dhul beereed ah. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku dubaridka gargaarka ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga dayrisay xaaladda ku dhowaad 200,000 oo qof oo daadadkaasi ay saameeyeen. Jacfar Kukay ayaa inoo soo koobaya warbixinta hay'adda OCHA. daadad xoog leh oo ka dhashay roobab xilliyeedka ayaa saameeyay in ku dhow 192,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya. roobabkan ayaa da'ayay tan iyo bilihii May iyo Luulyo, taasoo keentay xaalad bini'aadanimo oo ka dhalata gobollada ay roobabku ka da'ayeen. Hay'adda bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa Khamiistii shalay sidaasi sheegtay. xafiiska Qaramada Midoobay ee isku dubaridka arrimaha bini'aadanimada OCHA ayaa sheegay in dad badani ay ku barakaceen fatahaado ku dhuftay gobolka Geeska Afrika laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun. meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya roobabka xagaaga ee da'aya ayaa ka culus kuwii sanadihii hore, waxaana roobabkaasi wehliya dabaylo xoog leh iyo qabow. sidaasi OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee la xiriirta daadadka. gobollada ay saameynta ugu darani ku reebeen daadadka roobabka iyo fatahaadda webiyada waxaa ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. heerka biyaha webiga Shabeelle ayaa la filayaa inuu sii kordho isbuuca soo aadan kadib markii ay roobabkii la saadaalinayay u da'een si aan kala go' lahayn, taasoo cirka ku sii shareeraysa cabsida laga qabo dhibaato horle. OCHA ayaa sheegtay in biyuhu ay jareen dalagii ku yiilay ku dhowaad 150,000 oo hektar oo dhulbeereed ah oo ku kala yaala ilaa 100 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. gobolka Banaadirna 4 qof oo barakacayaal ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waxa ay noqdeen hoy la'aan. Soomaaliya ayaa markeedii horeba la halgamaysay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo ayaxa lamadegaanka ee duulaanka ku haya qaybaha waqooyi ee dalka, taasoo sii xumaynaysa xaaladda, culays aanu xamili karinna saaraysa nidaamka caafimaad ee jilicsan ee ka jira Soomaaliya. Luulyo 21 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday hay'adaha gargaarka in ay si degdega wax uga qabtaan baahida bini'aadanimo ee ka dhalatay daadadka roobabka iyo fatahaadda webiyada ee ka taagan labada Shabeelle. dowladda ayaa sheegtay in dadka ay fatahaaddu saamaysay ee ka cararay guryahooda ay hadda aad ugu baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. OCHA waxa ay sheegtay in 15 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo laga soo saaray sanduuqa dhexe ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah loo qoondeeyay in wax looga qabto dhibaatadaasi 18 bilood ee soo socota.